بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلن تيجوا عنا ونعكسن ذي لهانتين بقى دواد يالكنوس ودواد وروحان ذي كهني كي جسوا مال الدكتور يعلم كنتي سكلا ورك وحود يا رادو إيه بإذن ما أني قومون عبد حسن من الذهباء هل كان هو تلفزيون كإستار حرونتي سجود مقال ذا هرجيسة دواد يالكنوس ودواد قطب ذا وركي لو قطار كران ليه madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kulan la qaatay dhalinyaro loo carbinayo hoggaaminta wanaagsan oo gobollo kala duwan ka kala yimid. Xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa ka hadlay laba muwaadin oo lagu xukumay xadhig iyo ganaax lacageed, lacagtaas oo ka dhan ah 600,000 oo dollar. halkee ayay baraysaa qaybinta buugaagta manhajka dowladda oo qaybintoodu mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhawaan furay? warbixin ayaan idinka haynaa. madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelli oo si diiran dalka Jabuuti ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Faransiiska. dawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudano intaas waa qodobada wararkeena ugu door karoon leh. imikii haatan ku soo dhawaada warkeenaas iyo warar kale oo faahfaahsan intaas warkeena guri gali ku soo dhawaada qadar yar oo xayisiisa.